sida caadiga ahayd waxaa hadda noo soo gabagaboobay shirkii bilaha ahaa. Sida caadiga bil kasta dhammaadkeeda ama bisha kale bilowgeeda waxaa la qabtaa shir dib u eegisa oo lagu falanqeeyo howlihii qorshaysnaa, waxa ka qabsoomay, iyo bisha soo socota qorshaheeda. sanadkan cusub 2021 bishii u horreysay January markay dhammaatay, shirkii bilaahaa wuxuu noo qabsoomay 4 bisha iyo 5 bisha iyo maanta waa soo gabagabeynay oo ah 6 bisha February. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, dhammaan shaqooyinkii lagu ballamay sidii loogu talagalay bay intooda badan u dhammaadeen. Wax caqabadana maaragtay lalama kulmin. Sida muuqata oo aad laga arki doono kilibkan, baddu waxay gaadhay ama dhismihii badda ee la buuxinayay wuxuu gaaray meeshii laga leexan jiray ama break waterkii. Hawshaas injineerada si fiican uga hadli doona. Shaqadaas maaragtay gebi ahaanba inay kusoo gabagabowdo bisha 4-aad dhammaadkeeda, oo markaas phase 2-ga isaguna halkaas ka sii bilowdo oo sii socdo. Maadaama dekadani ay tahay dekad ku taal badweynta Hindiya oo casri ah, waxaa intaas barbar socda shaqada ka socota dhismaha badda ka sakow. Waxaa socda oo kale in la diyaariyo waxyaalihii tasiilaadkii kale oo maaragtay loo baahnaa marka Abriil la dhammeeyo qaybta 1-aad oo jambiga 1-aad, oo aan rajeyno in maraakiibta yaryar iyo kuwa dhexaba ay kusoo xiran karaan, in la diyaariyo meelihii kaydka iyo in la diyaariyo qalabkii kale oo maraakiibta lagu soo xiri lahaa iyo alaabtii qalabkii kale wax lagu dejin lahaa intaba. Hawshaasna iyadana maamulka shirkadda baa gacanta ku haya, meel fiican bayna marasaa. Marka waxaan rabaa inaan hadal ku soo gaabiyo in hawshii dhismaha dekedda garacad uu meel aad iyo aad u wanaagsan marayo. Injineerada dhisaya gacanta ku haya oo shirkadda TTN si ay sharaxaad dheeraad uga bixiyaan intaa ka hor, laakiin waxaan rabaa in guddoomiye ku-xigeenka shirkadda wanaagsan maxamuud qorane aan u dhiibo ku wareejiyo si uu bal kelmadiisa isaguna u yiraahdo. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu cala maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta taariikhda uu tahay 6-dii bishii 2-aad 2021-ka, sida uu idin sheegay maareeyahaba, waxa aan gebagabeynaynaa shirkii bilaha ahaa 15-aad inta lasoo bilaabay badda. Badda waxaa soo bilaabay November 9-keedii 2019 soo bilaabay, ilaa xilligaas way soo socotay. Marka bil walbo waxaan leenahay markay bisha dhammaato shir baa la qabtaa, wixii qabsoomay iyo waxa hadda la qabanayo lagu ballangaraynayo, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomay in lagu kala ogaanayo bishii hore shaqadoodii. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shaqada si fiican bay u socotaa. Shirkanagan kii ku horreeyey waxaa ka dambeeyey oo hadda soo kordhay waxaad moodaa. Hadda waa waxyaaba badan runtii. Baddibaa hadda la buuxinayaa oo si fiican loo buuxinayaa oo dhinacii dhaagaxii antifeerka ahaa oo dhanka hirka uu ka soo dhacay iyo kolle injineerada sharxi doono. Waxaa isagana la bilaabay derbi ka sokeeyo derbiga asaga ah oo la yiraah crow wall la yiraahdo, oo isagana shoobkiisa hadda la bilaabay oo isagana jiro oo shaqada ay ku socotaa. Waxaa la soo saarayaa oo maalin walba waxa weeye istaambooyinka ay sameynayaan oo runtii nambar fiicanna laga sameeyey dhagaxii crow wall-ka ah oo derbiga ay maraakiibta ku soo xiran lahaayeen laga dhigi lahaa. waxyaabahaas oo dhan runtii waa shaqooyin socdo oo kala duwan oo mid walba meel ka socdo. alxamdulilahi rabbil caalamiin,
sidaas oo kale siduu maarayaha idiin sheegay waxa weeye leexintii loogu talagalay derbiga aan ugu talagalnay maraakiibta inay noogu soo xirtaan derbiga hirka ka celinayay oo asagana waxa weye ilaa konton mitir buu hadda marayaa tii horena waxay joogtay lix boqol iyo konton bay joogtay alxamdulilahi rabbi alcaalamin waxaad moodaa ilaa iyo toddoba boqol iyo weliba shashab inaan hadda aan sii marayna u maraynayaa marka waa runtii waa wax weyn weeye ilaahay baan uga mahadaynayna subxaanahu watacaala laba kun iyo lix iyo tobankii xilligan wax bilaabaynay runtii waxaad moodaa dadku in badan oo ka mid a waxay islahaayeen waxa kan waa riyo oo wax soconaya ma aha laakiin alxamdulilah ilahay baa noo hirgeliyey meel fiican bayna shaqada noo maraysaa sidaa uu hadda maareyaha idiin sheegay jineeradan ay sheegi doonaan insha allahu tacaala xilliga loogu talagalay oo bisha afraad dhammaadkeeda waxaan rajaynaynaa ilahay idinkiisa inay noo noqoto xilliga la furi doono derbiga ugu horeeyo ee maraakiibta ay ku soo xiran doonaan ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu hawshaas aan ku jirno nooga dhigo ikhlaas noona hirgeliyo mekanikistler. Bunların hepsini tek bir potada eritmek oluşturmak zorundayız. Si teknik alandan u hadlo shaqadani shaqo u baahan kaliya ma aha aqoon yar u baahan ma aha aqoonti badda loo baahan yahay aqoonti dhismaha loo baahan yahay iyo aqoonti mechanicalka loo baahan yahay intaba intii la isku wada qabto in laga soo saaro shaqo fiican ayaanu ku khasbanaa şartlarımız zor. Hint okyanusu kıyısında çalışıyoruz. Ancak Badaksan'ın da olağanüstü desteğiyle hedeflerimizi tutturuyoruz. Durufaha aan ku shaqaynayno way adag yihiin waxa aan ka shaqaynayno waa badweyn bad ma aha badweyn weeye waxaan marka uga gudbeenaa dadaalada ay bixinayso wadaagsan iyo annagoo isgarabsanayna ayaan uga gudbeenaa ilaahdiis şu ana kadarki süreç hazırlıklarla ve yapısal elemanları üretmekle geçti yaklaşık 15 gündür ve şu andan itibaren montaja yoğunlaşacağız. Bir şey hadda la soo dhaafay waxaan xoog saarnay productionka loo baahan yahay productionki almost hadda waa gabagabo bishaana waxaan xoog saarnaa montageki iyo installmentiski inaan bilaawno marka xoogeenu bishaan waxaan saarnaa taas limanın ana gövdesini 650 metreye kadar ilerlettik. 650 metreye kadar ilerlettik. 640 metrelik kısımdan küçük liman için dalga kranı üretmeye başladık ve 50 metre ilerledik şu ana kadar. Çok hızlıca devam ediyor ilerlemeler. 100 metre daha ilerleyerek alanı koruma altına alacağız. Deniz etkilerine karşı koruma altına alacağız. İlla yahadda sizi lezin şeyleriyle waxaan badda gudaha u galnay ilaa lix boqol iyo konton mitir lix boqol iyo afartan ayaan ka laabanay breakwaterkii loogu talagalay jambigii yaraa idoomaha isagana ilaa konton mitir oo kale hadda waynu sameynay inta aysan baddu nagu xoogaysan ayaan waxaan rabnaa si dhaqsale inta asna aan u dhammayno inta dhiman shaqooyinkii kaleoo ku la xidhiirin asna waa wadnaa denize urettimiz dalga kranın dış yüzeylerini şu ana kadar üretmiş olduğumuz binlerce beton elemanla son kat olarak koruma altına aldıktan sonra small bird içerisindeki ortalama 10 tonluk beton blokların montajına başlayacağız. Breakwater ka weyn oo marka laga tago jambiga badda yar marka laga tago dhammaystirkiisa dhan baan ka wadnaa oo antiferiski ah isagaasi marka aan soo xirno oo aan xagga badda ka soo xirno qaybta kaleoo loogu talagalay jambiga yarka ah celcelis ahaan blokska loo sameeyey waa quywal bloga loo sameeyey oo celcelis ahaan tobantan xabadii ah isna markaasaan bilaabanaa markaan xagga soo dhameyno yaklaşik 900 tane her birinin ortalama ağırlığı 10 ton olan beton blokları su altında milimetrik olarak dizerek kemiği yanaşma platformlarını oluşturacağız. Ku dhawaad 900 oo xabbo oo blocks ah oo loogu talagalay jambiga yarka ah oo diyaariskoodu hadda socdo ayaan badda hoosteeda soo dhigeynaa iyagoo cabirada iyo waxa loogu talagalay aan ka taxadarayno. Diyaar yapısal aksesuarları da montajını yaparak 30 insanda inşallah limana hizmete alacağız.
access service kale ay u baahan tahay badda oo Saciid uu ka hadlayayna iyaguna waqti ugu horeeya ayaan dhameystirnaa oo aanan ku xirnaa 30 bisha markii la gaarana waa diyaarinaynaa doolin projemizde Türk personelimiz, Somali personelimiz ve diğer ülkelerden personelimiz var. Herkes 30 Nisan'a fokusa odaklanmış durumda ve gece gündüz uyumayan bir şantiyeyiz. İnşallah 30 Nisan'da limanı teslim etmiş olacağız. Gurur duyacağız. Personel kanun şakaya Türkiye'ye açanip kale Somali ve vakuçiren habeeni maalin masaxanno shaqadeedu waxaan focus ka saarnay in taariikhda aan xadidnay aan dhameystirno cidnaysan shaki ka gelin muddadaasi hadduu Allaah idmo waqtigii loogu talagalay ayaynu ku dhameynaynaa arrintaasina inaan dhameystirno annagana farxad gooniyaga noo ahaanaysa.